بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم labada qof ee lamaanaha ahi waxay nabad yihiin marka ay kali yihiin waxay isjecel yihiin marka aan saddexay jirin waxay noloshoodu dhadhan leedahay marka ay isku duuban yihiin iyadoo ay sidaa tahay inta badan dumarku ma jecla in xaas kale lala guursado sidaa awgeed ragu waxay door bidaan inay ka qarsadaan sirtooda iyagoo ilaalinaya xasiloonida qoyskooda haddaba caaw halkan waxaynu ku wadaagi doonaa mowduuc la xiriira calaamadaha lagu garto ninka xaaskiisa ka qariya gabar ama xaas kale oo aanay ogeyn waxaana barnaamijka idin soo gudbinaysa anigoo ahayeen jaamac nuux ayaan dhalad ku soo dhawaada calaamada koowaad kala fogaansho dhinaca qalbiga ah marka ay jirto sir uu qarsanayo ninkaagu gaar ahaan sir ku saabsan xaas kale ama gabadh kale waxaa meesha ka baxaya ama daciifaya xidhiirkii dhinaca qalbiga ahaa ee idinka dhexeeyey sidaynu wada ognahay lamaanuhu waa saaxiibka koowaad ee nolosha la samaysto waa huga ama dharka qarinaya dhammaan adiga dhaliilahaaga iyo daciifnimadaada sidaasoo ay tahay marka uu lamaanahaagu damac kala yeesho ama hunguri kala galo waa dareemaysaa oo waxa meesha ka baxaya ama nusqaamaya dareenkii wanaagsanaa ee aad qalbiga ugu haysay arrintan si deg degah ayuu ku fahmi karaa qofka dhibanaha ahi balse way adag tahay in la aqbalo waayo nolosha qofna ma ogola in lala wadaago qofkiisa calaamada labaad waxa mar kasta meesha timaada isdifaacid joogto ah ninka iyo xaaskiisu si wanaagsan ayay isu dabeecad yaqaanaan wayna isfahmaan xilli walba laakiin haddii uu meesha soo galo dhaqan aan hore loo aqoon jirin isla markiiba waa lagu baraarugayaa waxaana imanaysa in laga shakiyo oo su'aalo badan la weydiiyo isna su'aal kasta oo la weydiiyo wuxuu kaga jawaabayaa qaab isdifaacidi ka muuqato taasina waxay sii badinaysaa in dabagal badani ku yimaado isaga qofka isdifaaca joogtada ah ku jira waxaa lagu garan karaa inuu ilaalinayo sir muhima inuu yaraynayo ama gaabinayo hadalladii uu xaaskiisa la wadaagi jiray sida mustaqbalka reerka wuxuu damacsan yahay iyo wixii la mid ah calaamada saddexaad labiskiisa oo isbeddela way habboon tahay in qofka labiskiisu uu noqdo heerka ugu sarreeya ee uu gaadhsiin karo balse ka waran haddii ninkaagu uu labiskiisa ka beddelo qaabkii aad ku taqaanay ka waran haddii uu joojiyo dookhii dharka ee uu ku weydiin jiray ka waran haddii uu la soo baxo nooc ama qaab cusub oo aanad hore ugu aqoonin oo uu timaha u jaranayo ama aad mar walba aragto dhar cusub oo uu la imanayo guriga dhammaan astaamahaasi waxay toosh ku iftiiminayaan inay jirto sirkaa qarsoon ama wax cusub oo ku soo biira isaga waana muhiim inaad u kaba gashato sidii aad su'aalahaasu weydiin lahayd ama aad arrinkan isha ugu hayn lahayd calaamada afaraad inuu ka fogaado dadka kuu dhow ninka sirta qarsanaya wuxuu ka fogaadaa dadka saaxiibada leh xaaskiisa haddii aad aragto isagoo ka go'ay asxaabtaadii uu xidhiidhka fiican la lahaa waxaa jirta arrinkaa dahsoon ee waa inaad ka feejignaataa sidoo kale wuxuu gebi ahaanba yaraynayaa fadhigii goobaha lagu yaqaanay ama la kulankii dadka isku kiin yaqaana adigiyo isaga calaamada shanaad inuu mar kasta ilaaliyo taleefankiisa qof waliba xaq ayuu u leeyahay inuu taleefoonkiisa keligii ku ekaado laakiin ninka iyo xaaskiisa wax u kala gaarahay ma jiraan haddii xaasku ay eegto taleefoonka ninkeeda maaha wax weyn haddii aanay jirin sir la qarinayo ama arrin la dadaayo sidaa darteed wuxuu aad u ilaalinayaa ninku in taleefoonkiisu gacantiisa ka baxo ama uu dhigo meelihii uu awalba dhigi jiray oo wuxuu gaadh ka haynayaa moobilka calaamada lixaad inuu soo habsaamo mar walba si joogto ah mararka qaar qofka way qabsan karaan xaalado lama filaana oo ku soo daaho haddiise daahitaankiisu uu noqdo joogto ma aha mid caadi ah sidoo kale ninka xaaska leh waxaa saaran mas-uuliyad qoys oo looga baahan yahay inuu guto waana inuu gurigiisa ku yimaado waqtiga ugu macquulsan soo daahitaanka xaddhaafka ahi waa calaamad muujinaysa in mas-uuliyaddii ay ka badatay middii la ogaa oo culays ku soo biiray isagana ku kallifaya inuu soo habsaamo ama xilliyada qaar aanu imanba calaamada toddobaad mar kasta wuxuu odhanayaa waxaa soo biiray culays xagga shaqada ah ereygaasi wuxuu inta badan caawinayaa dad ku mashquulsan waxyaabo kale sidoo kale marmarsiyaha shaqadu waa mid ay fududahay in lagu baxsado hase yeeshee marka ay soo noqnoqoto waxa meesha yimaada shaki
kaasina wuxuu sababi karaa in su'aalo badan la weydiiyo ama dabagal lagu sameeyo ninka. Sidaa darteed, taladu waxa weeye xaaskaaga been ha u sheegin waliga, ilaali qalbigeeda oo dhowr marwadaada sharafteeda, ogow maalinta damac kale ku galo waxaad wiiqaysaa kalsoonideedii iyo jiritaankeedii muujinayay inay xaaskaaga tahay. Taasina waxay dhaawac weyn ku keenaysaa noloshaada iyo ta qoyskaagaba. Dumarkana waxaynu leenahay ilaashada raggiinna oo ku fara adayga hana u bannaynina jaanis ah inuu damac kale galo noqo marwo koobsanaysa haybaddii dumarnimo lagu yaqaanay. Sidaa darteed, waa inaad adigu ahaataa boqoradda guriga, marwada xaafadda, hooyada qoyska, saaxiibka naftiisa iyo gacalisadiisa keliya. Taasina waxay qurux u yeelaysaa jiritaanka qoyskiinna. Ugu dambayntii, waxaynu dhammaanteen jecel lahay inay inoo jiraan qoysas wanaagsan oo waara si aynu u helno awlaada akhlaaq iyo diin leh oo waalid tayo lihi barbaariyey. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.